waxaan u wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa meel kasta oo aad joogtaanba ku soo dhawaada warbixin kooban amaba war ku saabsan magaalada dhuusamareeb oo dagaal culus uu ka socdo waqti xaadirkan. Wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay amaba labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu shir uga socday madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa uu sheegaya in uu ka dhacay weerar dhinaca madaafiicda ah. Weerarkaasi kadib ayaa waxaa bilowday dagaal fool ka fool ah oo u dhexeeya kooxo hubaysan oo ilaa iyo haatana si rasmi ah aan loo garanaynin waxa ay yihiin iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warku waxa uu sheegayaa in xaafada dhuusamareeb ilaa iyo haatanna si rasmi ah khasaaraha aagaasi ka dhacay looma sheegin, balse dad badan ayaa waqti xaadirkani waxaa duruuftu ay ku kalliftay in ay nafta kala baxsadaan guryahooda kadib markii ay isku dul qabsadeen ciidamo iska soo horjeeda, kuwaasi oo si rasmi ah ilaa iyo haatan aan loo xaqiijinin waxa ay yihiin marka laga yimaado ciidamada sugaya ammaanka guud ee magaalada dhuusamareeb iyo weliba ciidamada ilaalada u ah madaxda kala duwan ee iyagu ku sugan magaalada dhuusamareeb. Dhinaca kale, dagaalka ka socda magaalada dhuusamareeb ayaan ku koobnayn gudaha magaalada sida warka aanu ku helay, waxaana inta badan dagaalku uu ka dhacay daafaha magaalada dhuusamareeb halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada iska soo horjeeda. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa war kooban ka sheegtay, halka dhinaca kalena wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi isaguna uu guul ka sheegtay dagaalka ka dhacay caawa magaalada dhuusamareeb. Dowladda federaalka ah ayaa warbaahinteedu waxa ay sheegtay in ay soo weerareen magaalada dhuusamareeb kooxa Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo sidaa la sheegay ay qaar ka mid ah ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen kadib dagaal dhex maray iyaga iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in weli howlgalku uu socdo, ciidanka dowladduna ay sii baacsanayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee iyagu soo weeraray magaalada dhuusamareeb. Sida lagu sheegay warka, waxaa markii hore weerarka loo adeegsaday madaafiica kala duwan oo u badan madaafiicda loo yaqaano hubiyaha oo lagu soo ganay goobo bartilmaameed ah oo ay ka mid yihiin xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo shirku uu ka socdo iyo weliba goobo kale, balse lama soo sheegin khasaaraha rasmiyan soo gaadhay goobihii lala beegsaday hubiyaha. Waxaase la xaqiijiyey in qaar ka mid ah hubiyayaashu ay ku dhaceen meel aan ka fogeyn goobtii uu shirku ka socday. Dhinaca kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Macalin Fiqi oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaal dhex maray iyaga iyo kooxda Al-Shabaab kuna dhex maray gudaha magaalada dhuusamareeb iyo weliba daafaha ama xaafadaha magaalada qaar ka mid a in ay ku dileen ilaa iyo 9 ka mid a maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Waxa uu sheegay in haatan ay ciidamadu gacanta ku hayaan goobihii uu dagaalku ka dhacay, isaga oo dhinaca kalena sheegay in ay sii socdaan howlgallada lagu baacsamayo kooxda Al-Shabaab ee caweysnimada ama saqbarkii caawa iyagu weerarka ku soo qaaday magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sida uu sheegay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, maleeshiyaadka soo weeraray magaalada dhuusamareeb ayaa waxa ay ka soo weerareen ugu yaraan 3 jiho, waxaana ay ciidamadu sameeyeen iska caabin xoog leh oo ugu dambeyntiina sida uu sheegay ay kaga guuleysteen, dibna ay ula wareegeen dhammaanba goobihii ay soo galeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Marka laga yimaado sheegashada kala duwan ee ka soo baxaysa dowladda federaalka ah, warbaahinteeda, iyo weliba hoggaanka amaba wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, shacabka ku dhaqan magaalada dhuusamareeb oo qaarkood aanu la hadalay ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda amniga ee magaalada dhuusamareeb. Muwaadin ka mid ah kuwa ku sugan xaafadihii laga qaxay ayaa waxa uu noo xaqiijiyey in uu isagu indhihiisa ku arkay maydadka ilaa iyo 5 ka mid ah ciidanka dowladda iyo weliba
qaar ka mid ah dadkii dagaalamayay, waxaana uu sheegay haatan in ay isaga barakaceen xaafadii amaba aagii uu dagaalku ka dhacay kadib markii, sida uu sheegay, laysu adeegsaday hubka culculus iyo weliba gaadiidka dagaalka ee ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo uu sheegay in ay hub culus ku garaaceen aaggaasi. Gebi ahaanba, magaalada Dhuuse Mareeb ayaa waxa ay noqotay goob dagaal kadib markii uu dagaalku ka bilowday daafaha magaalada iyo weliba qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada, sidoo kalena ciidanka dowladda iyo weliba ciidamada tirada badan ee istaafyada madaxda kala duwan ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa amaba sida uu noo sheegay muwaadinku in ay rasaas dhinac walba u ridayaan. Kuwaasi waa ciidamada ilaalada madaxda ah oo iyaga naftirkoodu kala shakisanna, waxaana uu sheegay in qayb waliba meeshii ay joogtay ay ka bilowday rasaas aad u tiro badan, taasi oo uu sheegay in ay xaaladda uga sii dartay. Waxa uu noo sheegay muwaadinkani marka laga yimaado sheegashada dowladda jiritaanka in ciidamada ilaalada ah ee ku wada sugan magaalada Dhuuse Mareeb iyaga naftirkooda ay dad iska dileen kadib markii ay kala shakiyeen amaba markii qolo waliba meeshii ay joogtay ay hub ka furtay amaba ay rasaas xoogan oo daka qaaday, taasi oo horseeday in ciidamo iyagu ku jiray howlgal oo aagga aan ka fogeyn iyaguna ay rasaas culus oo dakaga qaadaan meeshii ay rasaastu kaga soo dhacday. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay, buu yidhi, mid dhibaato badanna ay kasoo gaadhay dadkii shacabka ahaa, qasabna ka dhigtay in dad badani ay guryahooda isaga cararaan, kuwaasi oo u guuray xaafado kale oo yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waa habeenkii labaad ee weerar lagu qaadayo magaalada Dhuuse Mareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, intii ay madaxda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu tageen bilowgii ay halkaasi waa Dhuuse Mareeb ee gaadheen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inta badan madaxda dowlad goboleedyada ayaa kooxda Al-Shabaab waxaa sidan oo kale madaafiic ay ku weerartay magaalada Dhuuse Mareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 7 qof oo sidaa la sheegay intooda badan ay ku dhaceen madaafiic habow ah iyo weliba rasaas ay ciidama fureen. Marka laga yimaado sheegashada wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug uu ku sheegay inay dileen ilaa iyo 9 ka mid ah ciidankii soo weeraray magaalada Dhuuse Mareeb, lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dhinaca dowladda amaba istaafyada kala duwan ee magaalada ku wada sugan iyagana soo gaaray iyo waxa ay isgaarsiiyeen. Waxa uu noo sheegay muwaadinka oo daqiiqada ka hor aanu la xidhiidhnay in weli magaalada laga maqlayo rasaas, gaar ahaan daafaha magaalada ilaa iyo 2 jiho, waxaana uu sheegay in laysku ridayo hub waaweyn oo ay ka mid yihiin qoryaha gawaadhida ay xambaaraan ee Zuuga iyo weliba qoryaha kale ee iyaguna ay gawaadhida loo yaqaano cabdibilayaashu xambaaraan, gaar ahaan kuwa darandooriga u dhaca, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin waxa cabsida ugu badan shacabka ku abuuray, kalifayna in ay shacab badani caweysi habeen barkan caawa ka barakacaan magaalada Dhuuse Mareeb. Isku soo wada duube dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba maamulada ayaa halkaasi shir uga socdaa. Ilaa iyo haatan natiijada rasmiga ah ee shirkaasi kasoo bixi doonta, iyadoo dhinaca kalena warku uu sheegayo amaba war aanu helay uu sheegayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uusan gabi ahaanba caawa ka qayb gelin kulankii ka dhacayay amaba kulankii u socday madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada kadib markii la isku mari waayay in qodobkii gobolka Gedo ku saabsanaa, taasi oo la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hor yimid in ciidamada dowladda federaalka ah laga saaro gobolka Gedo, taasi oo ay soo jeediyeen 4 madaxweyne maamul goboleed ee kala ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qaab guddi ahaana loogu saaray arrintaasi. Sidoo kale waxaa iyadana caqabad xoog leh ay ka taagan tahay arrimaha wada hadallada amaba dhinaca xildhibaanada ee gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo sida la sheegay iyaga naftirkooda weli muran uu ka taagan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajana uu mar kale soo rogaal celiyey, isaga oo ku adkeysanaya in loo daayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, halka madaxda dowlad goboleedyaduna ay iyaguna taa beddelkeeda taagan yihiin
in loo daayo gudoomiyaha aqalka sare siday dooniba ha noqotee wixii kasoo kordhaa ee warar ah haddii allah awoodda lihii ogolaado waxaa isha ku hayn doona warbaahinta madaxa bannaan ee deljire t v dagaalkaasi ka dhacay caawa magaalada dhuusamareeb welina socdaa ilaa iyo haatanna aan si dhab a loo ogeyn khasaaraha ka dhashay iyo weliba arrimaha shirka dhammaantoodba si aad ula socoto isha ku hay warbaahinta madaxa bannaan ee deljire t v waa galad xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlaya oo idin leh tan iyo is arag maqal dambe fii amaanillaah.